qisad dhab ah kuna tusaale qaada inay adduunyadu dhammaad tahay walaalaha muslimiinta ahow. waxaa la arkay jimcihii la soo dhaafay ayaa masjid ku yaala Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. imaamka masjidkaas oo lagu magacaabo Imaam Ahmed ayaa siduu masjidka u dhex jiifay siduu masjidka u dhex fadhiyay uu quraanka u akhrinayay ayuu meesha ku hurdooday. sida uu u jiifay ayuu markuu indhaha kala qaaday arkay qof hortaagan. markaasuu intuu isku naxay imaamka ayaa qofkii hortaagnaa yidhi, Nabi Muhammad baanahay calayhi salaatu wasalaam, ummadeyda ayaan u naxsanahay. nabiga wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, hal isbuuc gudaheed ayay 70,000 oo qof oo ummadeyda ah geeriyoodeen. 70,000kaasina wax towbad ah oo ay ku geeriyoodeen ma lahan, waxayna u badnaayeen dadkaasi geeriyooday sida tan. lambarka koowaad waa dadka caasi waalideynka ah. caasi waalideynka hooyadood ku afcelinaya waalidiintood dadka ka waaweyn ku afcelinaya. lambarka labaad waa gabadha qaawan oo xijaabka qaadanaynin oo is asturaynin oo timaheeda qaawinaysa. lambarka saddexaad waa dumarka raggooda ku afceliya, waa dumarka ninkooda ama raggooda ku afcelinaya oo caynaya. lambarka afraad waa dadka maalqabeennada ah oo masaakiinta wax aanan siinaynin, wuxuu Ilaahay siiyey ku filnaaday aana wax dadku wax ka siinaynin. lambarka shanaad waa dadka aan sakada bixinaynin. lambarka lixaad waa dadka taariku salaadka ah. subxaanallah subxaanallah, dadka taariku salaadka ah waaye lambarka lixaad. lambarka toddobaad dadka aanan soomin bisha barakaysan ee ramadaanka. sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu imaamkii ku yidhi, haddii aad hal xidig cirka ku aragtaan saacadda ayaa dhammaatay. kitaabadana way tilmaamayaan. marka walaalahayga muslimiinta ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, imaamka wuxuu yidhi qof kasta oo hela fariintan waa inuu gaarsiiyaa qofka ugu dhow. adigana 3 maalin gudahood buu Ilaahay ka abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. fadlan ha ka jiifanin fariintan haddii ay ku soo gaarto.